madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda ka shacabka Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsi u diray golayaasha guurtida wakiilada wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska iyo ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka reer Soomaaliland ee uu ka baxay Allah uu naxariistay wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudooyinkii u dambeeyayna ahaa xildhibaan marxuun Cabdi Kaahin Asood oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu tahay 23kii bishii koowaad 2020kii caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa uu madaxweynuhu si gaar ah ugu tacsiyeeyay geeridaasi golaha wakiilada Soomaaliland oo marxuunku ka tirsanaa madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyay waayo aragnimo wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Soomaaliland kana mid ah odayaashii kaalinta weyn ku lahaa dib u soo dhisidii dalka iyo nabadayntii shacabka Soomaaliland waxa uu madaxweynuhu marxuunka la uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo golayaasha guurtida wakiilada wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska iyo ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo sidoo kale shacabka reer Soomaaliland ee uu ka baxay marxuunku inuu ka siiyo sabir iyo iiban saadiqa allaha uu naxariisto Xamdu Mursal Abdullahi Star TV Hargeysa.